dalka faransiiska waxa maanta waxaa ka dhacaysa doorasho baarlamaani ah waqtigeeda laga soo hormariyay wajiga koowaad ee doorashada ayaa laga yaabaa inay ka soo baxdo natiijo yaab leh hadii xisaabta midigta iyo doorashada maanta dhacaysa ay ku guuleystaan ayaa waxay taasi ka dhigi doontaa in markii ugu horeysay tan iyo dagaalkii labaad ee dunida ay faransiiska ka dhalan doonto dowlad leh afkaarta midigta fog ee xagjirka ah natiijada doorashadan iyo wajiga labaad oo isna dhacay 7 bisha July ayaa lagu wadaa inay jiho kale u beddesho siyaasadda faransiiska madaxweyne macron ayaa wacad ku maray inuu guul ka keeni doono doorashada madaxweyne macron oo kaniya jabsan natiijadii uu xisbigiisu ka keenay doorashadii baarlamaaniga ahayd ee midowga yurub ayaa horaantii bishan ku dhawaaqay doorasho waqtigeeda laga soo hormariyay dadka ka faallooda siyaasadda ayaa go'aankaasi ku tilmaamay qariska tuurnimo siyaasadeed oo uu macron ku dhawaaqay isagoo rajo ka qaba inuu liban ka soo hooyo doorashadan balse waxa aad loo saadaalinayaa inuu ku guuldaraysan doono taasi waxay ka dhignaan doontaa in mudaxileedkiisa oo ay ku harsan tahay 3 sano oo kale uu soo gabagabaysmi doono haddii laga guuleysto masha allah soo dhowaada la jaanqaad shirkadda telesom maxmuul waxay kuu diyaarisay adeega internetka ee fibre optiga kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha bilegteeda intuu soo gudlanaayo hadalba gam hagar la ii ku isticmaal social mediaha kuna daawo wararka cayaaraha iyo online gameska haddaba maxmuul soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xidhiid nambarka gaaban 121